아이고 어디고 내 사랑꾼인 아이고 내 사랑꾼인 짱구를 믿게 되어 짱구를 믿게 되어 믿게 되어 믿게 되어 구하고 살아 고함께 놉니다 알라와다 구조선서도 고함께 놉니다 알라와다 구조선서도 sito sahatan khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Hargeysa caasimada dalka Soomaaliland waxa khadka telefoonka ku jira madax kamid ah xubnaha sarsare ama madaxa sarsare ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye waa Ahmed Haaji Cali oo ku magac dheer Ahmed Gobanimo ahna gudoomiyaha 26 degmada 26 Juun ee magaalada Hargeysa ee xisbiga kulmiye ahna saraakiish waaweyn ee runtii ka soo qayb qaadatay aasaaskii xisbiga talada dalka haya ee kulmiye Ahmed marka hore waxa kugu soo dhaweynayaa idaacadda CKS Ilaanta afka Soomaaliga magaalada Ottawa. Maxamed oo maasan tahay waa dhawahay. Waagaa salaamaya shacabka Soomaaliyeed ee qashin kala joogan iyo cidka soo barnaamijka ee digital diyaar u ah. Waa si wanaagsan anaguna aad baan ku salaamnaa waxaan jecel lahay Ahmed oo marka hore bal in aan ku weydiiyo inta aanan gudagelin arrimaha kale maadaama dalkii Soomaaliland aad waqti haadirkan ku sugan tahay bal in aad in yar naga siiso macluumaad xaaladda guud ee dalka Soomaaliland oo waqti haadirkan ku sugan yahay bal in yar warbixin kooban aad naga siiso runtii roobogino sidaan horeba u sheegay wadanka abaabima jirto xaaladihiisi si standardis kaga shaqeynayaa jeel baradii iyo wixii awal lacagtii kicikicay jirtay makama kacdo meel baa lagu hakiyey oo muddoba imika taagnayd sanaskii ummaddu loo jabiyey xaaladda siyaasaddu ha kulbadii waa iska qalbaqalbaysa kob waxba soo baxa oo taagan runtii xaaladda guud ee dalka si wanaagsan bay nolosha iyo wax walba u kala socdaan dalka nabad baa lagu joogaa jawaaska ogtay wadan walba rabshado yaryarna waa dhacaan laakiin sida guud dalkii nabad iyo barwaaqaan ku ognay kula joognaa marka xaaladii ku jiraan waa si wanaagsan Ahmed waan ku soo laaban doonaa arrimaha gudaha iyo runtii marxalada haatan ee siyaasadda Soomaaliland ay ku sugan tahay marka dhinaca arrimaha gudaha la eego haynu qadar ku yar horeyn inaan jeclayno siyaasadda arrimaha dibadda seen loo socono madaxweynaha dalka Soomaaliland waxa uu ka qayb qaatay ama uu u baxay gudashada waajibaadka xashka oo uu tagay sanadkan dhawaana uu baxay bishii aanu runtan ku jirno gudaheegi haddaba safarka madaxweynaha iyo bixitaanka uu saf ugu baxay xajka uu soo gudanayay waajibaadka xajka isaga uu wufdigii hoggaaminayay bal marka hore ka waran runtii dareenka ay shacabka Soomaaliland ka qaban runtii madaxweynuhu safar markii uu horeeyay safar uu Soomaaliya ku tago waa uu xajka soo gudanayay boqorka Saudi buu madax badan buu aasimnaa Soomaaliland hore uga mid ahaan jirtay caasimadahaas oo markii uu dambeysay waxa filayay inuu madaxweyne kureenka ku tagay doorkan markay sidii oo kale caasimadii soo fidiyeen madaxweynuhu shuruudo ku xiray qaabka loo qaabilayo aakhirkii si wanaagsan bay iskula afkarteen waxaana u soo diyaaran diyaarad khaasa si ofishaliisa loo soo dhaweeyey oo maamuus aanay weli Sacuudiga noo samayn aanaynu kana filayna safarkaasi iyo safaro badan oo madaxweynuhu muddooyinka dambe ku kala bixinayayba aan aaminsanayn inuu guulo badan ay ka muuqato
وهجاك لكن وهجاك لكن احمد او سنه قوما قال ان رنتي مدحوينها مركي ان صدينو يمدد ان حجك اما رنتي شروط دي كحري قار كود وحا كميد اها ان باسابورك سوماليا انو كبحاين ان وسغو دلك سوماليا باسابورك كبحاي اسغي وفتغو هوغامينيو ارنتانا رنتي اي مدكد سعودي اقبلن ارنتاس ما جرتا ها ها أنت سويت شرطة وأرن مدعوينه أريمة جبت واحد مدعين وقول بدن ولا وتجار بدن إنه صدام ملك بدن أكل واحد مدع آخر كريم من الدار مرة بعدي مدعوينه كقول إشتو الباسبور كاسنا وحقيقة وأول شلة إنه كنت جيب باسبور كسرنا لأن تلك السعودية وأول شرطة وسو نكسن ان حدب احمد واجبات كغودشدا حجك او مدحوينه هو غودا جيرو ان رونتي اسغى ان مسلم غودا هان مسلمين تكتب وحانو رجين انه ايبا كا اقبل ان رونتي صور با جيرا ورباهينتا مدوينكي او دنبيه كو جيرا ان اورنتي وليبا سياسينتا هلدورك سومالينا اي اد او قادا دغيين iy shacabkuba ee sawirkaasi oo xubno wasiirada Soomaaliya kamid ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo madaxweynaha yooftigiisu ay sawir la galeen taasi oo runtii siyaasiinta Soomaaliland ay ku dhaleeceeyeen sawirka maadaama madaxweyne Muuse Biixi oo Cabdi oo ahaa markii xisbiga kulmiye campaign ku jiray inuu ku eedeen jiray xisbiyada kale ee xisbiga wadaniyo kale in aan runtii alleysa sawir karin ama meel lagu kulmi karin saraakiisha Soomaaliya ya abu xubnaha ay wasiirada Soomaaliya ama id kasto oo dawladda Soomaaliya ka socota arintaasii miyaan runtii loo qaaday kan sida xisbiyada u micneeyeen in madaxweynaha Soomaaliland uu jabiyay runtii go'aankii uu soo saaray horta abuuchee ninku ku musharax yahay abu xisbiga oo gaaminayo iyo marka talada dalka la qabto farq weyn baa u dhaxeeya warun madaxweyne Muuse waxa dadkii aad ku waad ka koonfur dhaleecaan jirna mucaaradka markay la kulmaan wasiirada koonfur ama xukuumadda koonfur ka socota meelaha wadamada kale kula kulmaan doonta si ay u dhacdayba in si ay ka noqotay horta madaxweynaha dee weyn ku ogeyn mar walba xag jirka ahaa arrinta koonfur kuwa alaab ka qabeyda Soomaaliland laakiin marka sawirka guul la bixiyo horta waxaa loo tegay meesha ilaado sayni koonfurta ay ka maqlayna wasiiradoodana iyaga u tagay salaan ugu tagay salaanka ku ka aqbalay in sawirka ka aqbalo ma ahayn laakiin si waa dhacday Soomaalilandna iyo koonfurtoona midna waxba uma kordhinaysa sawir la galo waa ay goob cidaadada joogay wax saameynayo wax ay keensaa ma jirto waxaa la moodaa in makan xisbiyadu ay dawaqaal qaadeen oo mararka qaar halkii dadka baahiyaha iyo dhibaatooyinkii mujtamac ee taagnaa ay xaqiiqda uma daafici lahaa ay ka hadli lahaayeen inay iyaga laftooda baraha bulshada iyo facebook uun ay noqdeen oo halkaa uma qaylanayaan waxay ka hadlayaan wax uma daafacaya lahayn marka baruurta xukuumadina way ku warjugaynaa jawaabta waxay kala jawaabtaa waas wanaagsan ahmedow dhinaca kale markaad eegto siyaasadda aad falanqayso runtii dadka siyaasadda aad kugu dhuntay la gaar ahaan siyaasadda Soomaaliland waxa hadii jeer ay runtii madaxweynaha Soomaaliland ay ku dhalilaan in aanu runtii cid ba isaga aan la tashan uu runtii ahantiisa uu kaliye go'aanka gaaro aanu madaxweynayaashii hore Soomaaliland soo maray sida ay wadatashi ula gali jireen haldoorka ama siyaasiinta ama qofkay u arkaan inuu wax runtii ku biirin karo asa ahaatay uu Muuse Biixi ka duwan yahay oo taladu kaliye inuu ay ku kooban tahay arintaas aad u aragtaa hawshu madaxweyne Muuse inta dheer baan isma qaanay isbana ka soo shaqaynay waa nin go'aam adag waa nin adag shakhsiyan laakiin waa nin talada dhigista dadku wax badan ka sheegaan waxaan ugu ka jiraan waxaan kama jiraan inta xukunka xukuumadda hoggaaminaya iyo talada ku guuleysteen waxyaabaha isbedelay baa jiray oo madaxweynuhu aan meesha ka saaray oo madaxweynashii hore aan baqalayo ahayd Soomaaliland way ka gudubtay xilligii qof la sheesanayay ama siyaasi la dib u taagnaanayay ama siyaasi la laaluushay runtii Muuse wuxuu ku aad adag yahay inaanu in badan siyaasiyiinta iyo dadka doorka aan waqti kulmin laakiin ummadan sidii dhibka looga saari lahaa waqti kulmiyo runtii dacaayada badan bay siyaasiyiintu u sameeyaan markii waxba la weydiin waayay runtii ninka siyaasigii siyaasiyiintu waxay ku hirgelinayaan kuraasta haddii ay jeemeen siyaasadda Soomaaliland siyaasiyiinta banaanka taagnaayay
dhalinyaro aan umada sidba ka hadla gaam ila weyn wuxuu kaga duwanaa ku yore inaan cilmiga sasabaad iyo waqti badan ku siin laakiin wuxuu umada faa'iya iyo tarab aad u badan baa u qaataa waan aaminsanahay dadku cadaalad iyo wasiir waraan do kale ay wiil waaweyn oo taliyaal waaweyn miisaanka Soomaaliya aqoon u leh ilaa garab taagin shacabooda waas wanaagsan ahmed hadii aynu ka soo labano arrinta safarka madaxweynaha iyo arrimaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliland waxa aan jecelahay in aan wax ka weydiiyo arrimaha guda muddooyinka ugu dambeeyay waxaanu la soconay in saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland iyo madaxweynaha oo runtii isagu qaranka Soomaaliland hoggaaminaya walwali gudoomiyaha xisbiga talada haya kulmiye uu yahay hase ahaatee waxa ay wada galeen heshiis saddexda xisbi murankii muddada soo taagnaa ee dhinaca commissionka in 7 laga dhigo iyo in 9 laga dhigo laisna gartay in baarlamaanka la hor dhigo haddii ay baarlamaanku diidaan inay saa doorashada ku hirgelayso hadday socotana ay aqbalaan inay runtii saa ku soconayso haddaba waxaa dhacday in baarlamaankii markii la hor keenay ay diideen oo maanta runtii ay sheegeen in aanan waxaan waafaqsanayn runtii baarlamaankana la hor keeni karin xisbiyaduna ay wajiyo kala duwan runtii ka muujiyeen walow xisbiga wadani hogaamiyaha xirsi xaaji cali maanta runtii tilmaamay in isagoo ku hadlaya afka xisbiga wadani ay ka baxeen ba heshiiskaasi sidee u aragtaa runtii arrintan burtay ee baarlamaanku runtii uu buriyay iyo hadallada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka horta maxamedow midi waa mida heshiisyada waxaa loo horgeynayaa baarlamaanka in shuruucda iyo xeersaabka iyo nidaamka loo eego maadaama in dal dastuur iyo nidaam la iyo sharci la nahay runtii de madaxweynuhu heshiis kastoo ula galo xisbiyada qasab maaha inuu baarlamaanka afduubo baarlamaankuna sharciyuu leeyahay xeersaab buu leeyahay dastuurka waafaqsan markaa dee ciddii xaqa u ahayd markay eegaan haddii wixii dastuuri noqon waayey way diidi karaan baarlamaanku way madax bannaan yihiin xukuumaddu way ka madax bannaan yihiin ka madaxweynuhu dambi kuma yeelanayo heshiiska soo la galo waa in la xaaleeyo golihii baarlamaanka la horgeeyo laakiin axmedow hadalka waxay u dhigayaan in aan runtii xukuumadda kulmiye uu madaxweyne garoodeenka ka yahay muuse biix cabdi iyagu dabada ka riixayaan in arrintani fashilanto miyaan runtii adsaayadaada u arkeentaa iyagu arkayaan runtii horta anugu taa uma arko imana muuqato waayo waxaa meesha taala dabab haddii 9 laga dhigo iyo haddii 7 laga dhigo wax saameyn xisbiga kulmiyaanba xukuumadda ay u keenaysaa ma jirto dhibaatana kuma hayso laakiin wixii qayada sharciga ee shuruucda ciddii ay u taalada ka hadli doonta waa in ka hadleen saasa anu aaminsanay ina muuqata waas wanaagsan laakiin runtii doorashadii waqtigeeda kuma qabsoomayso waynu garanay oo commissionka doorashooyinka qaranku way soo bandhigeen inaana runtii waqtigeeda ku dhaca ahayn in la sugayo madaxweynuhu soo laaban doono runtii si arrintaasi go-aan looga gaaro haddaba axmed markaad eegto in baarlamaankii iminka muddadu joogay aada ba u dheer tahay welina doorasha diyaar looma aha in la qabto mayaan haddaba lays odhan karin xukuumadda lafteeda ayaa eedda bar ku leh in aanay doorashadani qabsoomin hadday noqoto inay baarlamaanka ay runtii dabada ka riixdo iyo hadday noqoto in runtii commissionka doorashooyin qarankaba sidee baad u aragtaa in xukuumaddu arrintaasi iyada lafteedu aanay rabin inay doorasha wadan ka dhacdo horta xukuumaddu laba shay isku qaban maayaan inay sidaa dadku u arkaan qaaranba loo arkaya aragtida siyaasiga inay doorasho xukuumadda mushabin iyo inay mas-uuliyadda doorashada madaxa iyada ku qaadanayso marnaba xukuumadda iyo xisbigeeda eedda ugu badan xukuumadda qaadanaysa doorashada dibudhaceeda marka wax ku kallifaya inay doorashada dib u rido iyadoo ku eedaysan mas-uuliyaddii koowaad qaadanaysa ayaanan anigu garanayn laakiin waxaan aaminsanahay xisbiyada maanta mucaaradka jooga inay qaar khalkhalsan yihiin qaar isdaba wareegan yihiin nabaamkii oo dhan meesha uu ka baxay oo xukuumaddii iyo is-afkarad aan weli muuqan goor dhammaan doona ay ka dhexeeyaan xisbiyada taasoo muddo soo jiitamaysay waayo isagana hore si waran ku sheegay inay doorasho dhacayn way noo muuqataa eedeedana boqolka boqol dowladda ayaanaysa markaa sabay ku kallifaysa inay ka shaqayso inay doorasho dhicin ma garan karo laakiin axmedow markaad eegto majoritiga baarlamaanka Soomaaliland amba aqlabiyadda waxaa leh xisbiga talada haya kulmiye miyaan runtii iyaga u fududaateenba sagaalka ay sheegay ama todobadaasi inay runtii iyagu marsiin karaanba baarlamaanka marka lasoo hor dhigo maadaama aqlabiyaddii leeyihin maxaaba muranka geliyey aada iyo aada baa mahadsantihin waa qodobkaasi waa run
لكن واحد أوكتاي مدري ودم بيسيمك ولا بارماك إن أي مكان كيوري مدعوني يحكم ديسكول رقم يشيلين بارماك يقول لي كيف يشيل مكي موشين لو قلت لو بير يشيل إن يوحي مدعوني وكتشوشي وما أنت بارماك قدام قرى إليين خيارينا كارلينتين يبيري قبلية كتشوشي لنا لأن تصلوا بين واحد كل إليين حكومة دي كده شقيسين شيء إنه ومدحونه مقاله يوم تلقيه بابيني موشين إلى رأين شيء وكذاي تاسو كتو سيسا إن أنا ما أنت كراهين بس كده جوي صور كصور بحية لحدنا يلا باتن صور كراهين نمش على شو شقيس تعرف نمش كصور هري نور بين عن الدورش بدين لكن ما يودن بينا برسل العقل الموشين كسوق سياحان كيف مدحونه وكتر وكان واحد مقتبة برلمان كويل دبدع وكذي وبيين حسبي مك ويدنتو القوية ثاني يقول ماشي وطنة قيبي كيجينا يقول ماشي كتين واسوناكسن ان احمد هادي ان سؤال شده ود ميسا كاو ويديو ان ستانو دوان لسو عنا با انبا صوبة سوشيال ميديا كتر تيبا حمتي ان واحد شرطة سامي قيب سي مدوين كي قدن بي حكومة دان يتيكو هوري سبا حمتي لغدو سوغاي ان اي سامي قيب سو دالخدو ان حمتي كاسي او آن ولي لقبان حتى با واحد شرطة ان بارلمان بيلا هيك سوكلة چيدان غارهان بيلا هدرافية دا او ايقو شاگي ان حمتي اي ان لقب توسد هنرادو سامي قيب سي آن دورو شد احين سيبادو عرق تا سامي قيب سيگا وقت حادر كان ايضو دورو شد كوميشيكا حتى مران كدي لغا صوب بحي ان هندنا ويشيكا لو فرمو سامي قيب سيگا احي ما ادو دان سنت محمد والسؤال وناك سنو مهيمة سامي قيب سيگو مدري لا دا ريال دولة دي سي رمضي كوني شمتي وحي قدم بي واحد حسبي يوم الحوينة بريال دا ريال رمضي حسبي قرن المعارض اي كل شيء inaan doorasho qaab kan ay qoodan ku fadhida aan dib loo isticmaalin laakiin dastuurka iyo xeerku waxay sheegayaan in la sameeyo register guud gobolka sadexda dad jira koob lagu sameeyo gobol walba wuxuu jiraa ahaan jira koobka dadka ku nool noqdo oo kuraasta ku helo arintaas oo iyo naliid badan baa oo hawl roosa laakiin midowaynaashii kala dambeeyay go'aannadaas way ku adkaadeen inay fuliyaan مدحونا موسى وحو أكتر من جميع قوم مريسو لكن سألتنا من دين عوية صلى الله إما قبل كأولا سألتنا من حل دبان بو حيثة سامي لو الدنيا حدي سامي لو يقول لحل دبان كبسان مايا وهي عدت التنين وحل لغصة رينيا قبل كمروشي وحو الظلمي بدنا هيستيبا هاي لدونا ردتك وغب بدنا أي كراس تبارماك لكن هو أمرك الرشيست الرسمية لصنعيه taaso soo fudhiye lagu sii gooyo gobol kasta jiraan dadka ku nool umbe kuraasteen ku yiri laakiin nidaam kan ay nimankani doonayaan wax weyn nidaam qabiilaysan oo ila afar qabiil baynay noo qeybiya taana suuragal ma aad isku kala bilin gobolada ay dalka lagu kala bilin dastuurka iyo sharciga wax ka baxsan weeyaan qofka ma ka dhinaca wareego was so excellent een ahmed aruntii warbixinta aad nasiisay iyo shacab ku rigeysanay baad baan kaga maad in la waxan jecelahay ugu dambeyntii een magaalada hargeysa ayaad ku sugantahay nin mas'uul oo soo xisbiyada xisbiga talada dalka ay Soomaaliland kamid ah mas'uuliyiinta sasraada aruntii nin siyaasada aad ugu dhun dalalatay een runtii toogu dambeysan jecelahay in aan ku weydiyo een marka aad eegto een madaxdi soo martay Soomaaliland gaar ahaan xisbiga kulmiyeba marka aynu ka soo qaadno أحمد محمد محمود سيرانيو iyo dawladan haatan garwadeenka yahay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi maxaa aad is leedahay runtii waa ay ku kala duwan yihiin labada xukuumadood ee isla kulmiyaha ahi walaa xukuumadii hore dadku aad u dhaliilayeen tan lafteedana runtii dadku dhaliila ay u soo jeedinayaan intaladi Muuse kaliye ku gooday in runtii Muuse runtii albaabka uu ka xidhay umadii oo dhan sabab aad u aragtaa adigu ahaan siyaasi ahaan oo awl wad xisbi kulmiyaha ka tirsan tahay labada dowladood ee soo maray Soomaaliland tan imika iyo tii horeba runtii labada baan wala sii shaqeeyo xisbiga waa ka tirsanaa labada dadkii soo saaray ka mid ahaa maamulka xisbiga labada baan wala leeyahay waa xaqiiq dhaliishi marnaba mar dhamaato laakiin waxaan aaminsanahay xagga tayada wasiirada iyo xukuumadda ee xukuumaddii siilaayay naga tayo wanaagsanayd lagana dadaal badnayd xaqiiq marka laga hadlayo waayo imika wasiiradii dadkii aad ba unacaynba wasiir bacdi ma jecla dad wale boosaska wasiiradu qaali bay ahaayeen barasaabada siyaasad dadku aad ba u jalaysa waxaad moodaa imika in wasiiradii dadkayadaana aanay ahayn madaxweynuhu xubayo
badan oo xarakaad lana ay muuqan waxa meesha wax badan baa in ku galay dawladdiisa ilaa waxa ay dad abuur leh oo aad u shaqeeya dadku ha dhaliyaan dad wax soo saaro oo dhaqdhaqaaqyo badan iyo waxqabad badan iyo firfircooni iyo rajo badan muujibay laakiin waxa moodaa madaxweyne muuse iyo dhowr siin mooyaan inta kale inaan dadku xataa magacyadooda kaysi karinna dhowr madaxweyne muuse waxbuu bedelay laakiin wuxuu ku bedelay xataa dad la garan karam ilaa maqamaha waxaan ku kala duwanay tiim kubadda ciyaaraya waynaga tiim wanaagsan dawladdiisigaayo waa si wanaagsan waa si wanaagsan mar haddii axmed oo fikirkii runtii koley dad badan kula fikirna way jiraan dadkaas oo horjeedadkana way jiraan laakiin aad ugu fikirkii aad ka aaminsanay maadaama ka tirsan tahay saraakiisha sare xisbiga kulmiye aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa axmed oo ugu dambeyntii gabagabadii shacab fara badan oo soomaaliland ah ku dhageysanaya guud ahaan kanada iyo magaaladan ottawa gaar ahaan caalamka oo dhan aan si toos ah dhageysan doona sidee maxaad uga tegi lahayd ama usoo jeedin lahayd shacabka reer soomaaliland ee haatan ku dhageysanaya shacabka soomaaliland waxaan leeyahay gacmaha isqabsada dalku meel wanaagsan buu marayaa siyaasi wanaagsan waqti unbuu kula joogaayo meesha kama u dhex bixin yaan qof qof diidanaanba qof qof siyaasad ka ceyrisanaya yaanu nidawakhin mustaqbalka caruurteena iyo halkuu waddanku marayo inaynu iska ribtaagno oo inuu iska qaadno dhaliilaha iyo siyaasiinta dan kale ee reeraha iyo dadka ku dhagabanaya ee dadka inay laayaan dooniyan dan kala ahayn dadka waxaan leeyay soomaaliland way koraysaayo nin walba dhinaciisa ha qaba insha allah soomaalilandna caalamka kamid noqon doonta maalidhow waa si wanaagsan aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya axmed sidaa waqtigaaga ad noo siiso walow xili dambe ay kuu toono la socono aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya axmed waad mahadsantihin adigiyo dhammaan shacbiga soomaaliland ee dhegeysanayo meel kasta jooga wahgag waanu kaga mahadcelina mar kale kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa axmed maxamed xaaji cali oo ku magac dheer axmed gobonimo oo ku sugana magaalada hargeysa oo waqti xaadirkan ay heli daba u tahay waqtigiisanisiiye kala mid ah saraakiishaasa sare ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye waa isku dubaridkii daadiyintii maxamed axmed oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu halkani waa codka ckcu oo aad aalaba naga dhegeysataan 39.1 caalamka odhanna muujadaaan iraado sumadaanta ku leenahay ee ciwaankeegu yahay www.ckcu.fm.com nooli kulante